guddiga gurmadka fatahaadaha qaran ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta gurmad lacageed gaarsiiyay tuulooyinka Galaleef iyo Buulafeermo oo ka mid ah deegaanada sida weyn uu saameeyay fatahaadaha wabiga Shabeelle. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makarani iyo gudoomiyaha degmada Jowar Ismaan Muqtar Barre ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay. Marka hore ilaah baa mahad leh. Marka xigta waxaan u mahadcelinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo inaga soo gaartay deeqdan oo maalintii shanaad noo mareyso ee uu horkacayo xildhibaan Ceymoy. Waxaan leenahay aada u mahadsantihiin labadan tuulo Galaleef iyo Feermo. Qoyskiiba waxaa soo gaaray $50. Marka aada u mahadsantihiin. Wada salaan aad iyo aad Ilaahay baa mahad iska leh oo noo fududeeyay inaan maaragtay gaarsiino tuulada maaragtay Feermo iyo tuulada Galaleef oo ay wixii kasoo gaareen dowladda federaalka ina soo gaarsiisay. Intii Ilaahay ugu talagalo Ilaahay calaf uga dhigay waan soo gaarsiinay maanta. Run ahaantii waxa la bixihaayo ama waxa lahaayo kuma filo. Gaartay ayaa ka weyn, laakiin haddana waxay maaragtay tilmaamaysaa inay ummadda Soomaaliyeed ay yihiin kuwa isgarab taagan ama kuwa isgargaarayo. Dowladda federaalkana ay maaragtay wixii awooddeeda ay tahay in wixii ugu horreeyay ay la soo gaarto dadka ay ahaayeen waxyaabaha biryahan aan ku dhex jirnay. Maantana aan siiyo hayna tuulada Feermo oo gudoomiyeeda meeshaan ka hadlaya tuulada Feermo iyo tuulooyinka la xiriiro iyo jameecayaal iyo markii laga hadlo waa dhulkaasi waa dhulka labada meelood ay isaga yimideen fatahaadda Uruway farta ka soo baxday. Gudoomiyaha guddiga fatahaadaha qaran Maxamed Cumar Ceymoy, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in ay siisocon doonto deeqaha kaalmada ah ee loogu talagalay dadka ay saameeyeen biyaha wabiga Shabeelle. Deeqdani oo ka timid dowladda federaalka Soomaaliya ee uu madaxweyne ka yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gudoomiyaha baarlamaanka uu ka yahay Maxamed Mursal, ra-iisul wasaarana uu ka yahay Mudane Xasan Cali Qayre. Waxaan leeyahay tani waxay fiirsan waayeen maadaama lagu jiro bil Ramadaan, bacdama ay ogyihiin waxaana laftigooda in aysan waxba tarayn ee ay yaryihiin ayaa waxay amar ku soo bixiyeen in dadkii dhibka ay la qaybsadaan ee la tago ee wax alla wixii gacanta ku jirana la gaarsiiyo. Saas darteed magaci dowladda iyo magaci baarlamaanka iyo wax walba aan ku hadlayna waxaan leenahay dhibta maantana loo soo diray oo ay dowladda inoo soo wakiilatay iyo dhibka meesha yaala ee aan la kulanay waxaana dib ugu sheegi doonaa inaydin islahayn ee waxaan qiyaasi karna ma aanan ahayn dowladdii magaceeda aan ku hadlaynay oo ahayd dowladda federaalka ah. Dadkani inta badan waad arkayseen waxaana loo sheegay maadaama iyadoo lagu jiro bil Ramadaan. Liban Cabdulle Maxamed, Liban Lakiman, Star TV, dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jawaare.